waan dareemay. Ha u go'aya ma codka iyo aad u xun kana dhaama mala. Ha kan baa taamo. Wax yarna qocod kor ay ugu qaad hadii la yiraado iga daba dhah hadii la yiraado. Okay. Ashhadu. Ashhadu. أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله وأشهد وأشهد أن عيسى أن عيسى عليه السلام عليه السلام عبد الله ورسوله عبد الله ورسوله وكلمته وكلمته ألقاها إلى مريم إلى مريم ألقاها ألقاها إلى مريم إلى مريم وروح منه وروح منه ما شاء الله مقعد ولا نوها أسد علي أسد علي ما شاء الله مقعد ومقعد به هو إذا كوب حيان ميا يا ما شاء الله ما شاء الله حاجات كل الله تيكو سوكرت مركع جهر انت هذا حق استراليا وريغن إيركابا Somalia Air Kaba. Air Gao Somalia Mia? Yeah. MashaAllah. Wa ma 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 ha lukadadu waxooga adayga ku jiro maxaa kugu dhacay ma Ethiopia ku soo kortay markaa hore No no laakin hooyaday ahayd Ethiopia MashaAllah. Ilaahay ha ku barakeeyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin waad qaadatay islaam buuxaad tahay maanta diintaadi aad ku dhalatay oo fitradaada ahayd baa ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo celiyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkay maasha allah hooyo aab xagee jiraan baa tiri australia marka may kugu ogaayeen inaad marka hore aad muxuu ahay kristaankan iyo waxaan dhex gashay yes ha maxaa sababtuna maxay ahayd macnaha may ku cayrinin mayna kula dagaalin miya no markii awal hore maamadii way ahayd masiixi kristan bay ahayd hooyo way ka noqotay marka muslimkii markii waareynta way ku dhamaatay bis aabihii asigana ma waa noqday maalii jiray masiixi laakiin arrintii waa bay ku si fiican si fiican just english okay ha english waa ku hadli kartaa haddii af soomaali waa ku sahlanaa hadda way kugu adag yahay somehow maya macnaha waxa ku kaleysa ma garanaysaa waa ma ku kasi soo on karto waxii waa ku sii kal dhibaysa laakiin english ka darabta darabta soomaali soomaali laakiin waa ka fahmaysaa waa ku fahmayaa waan ku fahmayaa waan la fahmi karaa waxaan la hadlayna waa dadka soomaaliyeed aabaha marka waa reer gaabo hooyadaana waa ethiopian labadooda markii hore kristan bay hooyada ahayd muslimnimay qaadatay kadibna way ka noqotay kristan bay dib ugu noqotay aabahaaba haddana sidoo kale kristan noqday marka qoysko dhan kristan boo isku ahaa saasaan u fahmay warkaaga yes good now hadii aad ka noqotay oo islaamkaagii dib ugu noqotay ay iyagu ku dhasheen ama aabaha ku dhashay maxaad ka filanaysaa markaad ku noqoto waddankii anigu waxba dhibaato ma ka filanayo oo maxaa yeelay familigii anigu hadda waxaan ahay 18 waa dhaafay waxaa jira 25 sano si fiican oo hadda ma lii xukumi karo oo qof ma lagu dhihi karo ninkii asad meeshaas buu aaday ama meeshaas buu qaatay waxa wax anigu farii u leeyahay waayo in rabo ilaahay uu adeego rabo waaye maashaallah wax in shaqsi iga qabto ama shaqsi raadiyo rabo maahan maashaallah maashaallah aadi aad hadii aan ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waayin waan sii wada xiriireynaa dhibku horta ku jira dadkii waxaa waaye in hadda adig hadaa rabto inaad in kaliso waad kari kartaa wax problem anigu ma arko ja hadii oo jaanisaad uhayso waa kari kartaa wareer male bas goormaad noqonaysaa ku laabanaysaa australia australia waxaan jiray 23 bishaad ku laabanaysaa soo ma yes maasha allah
iga sheekee saad ku timaadeen Mareykan adiga iyo suuriyaanka iyo maxaa sababta macnaa idin keentay maxay ahayd anigu waxaan ku timaaday in aan worship suubiyo si fiican aniga iyo wiil suuriyaan iyo kaban madaxdu markii hore waxaad u timaadeen si aad u cibaadeysataan baad Mareykan u timaadeen yes dadka in aan wax u sheegno ummadi kale anigu dadka Itoobiyaanka oo just muslimka wax u sheegay sida oromada baan wax u sheegay asli waxay wax u sheegaysay dadka soomaalida ah waxaana soo dhaweeyay wiil soomaali ah oo dekan Mareykan oo aan ka seeno si fiican oo awal hore wada hariiri jirnay marka anigu gabartii suuriyaan ah gabartan soomaalida ah iyo waxa isla soconay iyo wiil kale ay isla soconay oo hadda sabirka kan igu la jiro ma aragtaa si fiican waa arkay haa si fiican wiilka hadduu noqday hore muslim uu ahaa wiilka hadduu noqday wiilka sabirka igu la jiro iyo gabar kale igu la jirta sabirka si fiican si fiican marka inteeni baan ahayna waan iimaannay marka waan iimaannay dadkii waa dadkii ma ka seesa adiga waxdii oo banaagsanaa inaan u sheegno dadkii aan damaanay waan u sheegnay marka anigu waxaan maqlay cod oo ah in la yidhaahayo asad waa hurda hurdada meel kuma gaarsiinaysa hurdada kaka si fiican si fiican okay anigu waan fadhiistay maalintii dambe unug yar baa ii imaaday anagoo joogo makaayad ku taallo magaalada Buffalo New York unug yar oo Soomaali ah markaasuu igu dhahay aateer markii oo la dhaho laa ilaaha maxaa waa lagu dari karaa oo dhibka ku imaanaya ani unuga ma ka siinin adan iidi ana waa dhahay wuu igu dhahay unugi waa la dhahay qalbigii waa aad baan u dareemay xanuun oo ah qalbi ahaantii bilkii hadalkii waa igu soo noqday adeer ila dheh iyo ereygii iyo baryahan dhan waswaaskii igu jiray sheekh australia joogay magaalada melbourne joogay baan waay sheekii baan u sheegay sheekii baan ku dhahay arrinkan baa jirtay sheeku in aan muranna baan diyaar u ahay sheekii aniga waa isla hadalnay oo hadallaba ina dhexmaray oo ah murun because sheekii wuxuu i tusay quraanka meel ku jirto oo dhehesa qul huwallahu ahad صح مال قل هو الله لا هيس قران كاد لاد. ها ولا لا سد واكو مقلا اودكي واي غير كو ايرالي كا اهو دمال حدي افهمي نفسك واي ماي ماي وات في انت اد بدو في انت اد اد صوت صوت حبها لا بقن او اسكو داي ان الى انت اد اودو مخايا له دكان لا هادلين وا سومالي انجلش وا كو غورايسن كرا لكن مرهبا waxaan la hadlayno audience-ga naga ama dadkana daawanaya ama dhageysan doono ma aha dad English ku hadlo waa dadka Soomaaliyeed oo aad idinkuba u ahaydeen tabliiqa inaad soo gaarsiisan gaalnimada iyo kristaanka iyo saddexda ilaah marka waxaad ii marinaysaa sheekada wiilkii marka aad qalbigaagu u taabtay kadibna sheekh baad la hadashay Melbourne joogo isagii baa marka kugu yiri dad idin dhexmartay halkaas aad ii marinaysaa todina da martay odiyo waxa way ugu tahay asad justi odiga wuxuu ahay Itoobiyaan oo isoo diray luqadda Itoobiyaanka wax ku qoran oo dheeso ilaahay lama dhalin waxna ma dhalin wakiilkiis masha Allah wuu ugu soo diray oo ah Itoobiyaan bis midki waa agree sheegay waxa uu sheegay waxa aan dhahay bayar ii kaadi anigu waxa kula soo hadlay doonaa marka jawaab ku soo siin doono ninkii markii kabaadi waan la hadlay oo waan u sheegay arrinkii siduu ahaay markii dambena waan isku hadlayay ilaahayga kaligiisa oo dhimanin oo ah kan kali oo koonka abuuray anna waxaan u socday in ay ahayd dacwo dadka aan gaarsiinayo oo aan dadka soomaalida ah gaarsiinayo ama dadka Itoobiyaanka ah aan gaarsiinayo oo ay ahayd mid in aan makashiyo rabo in uu ahay mid aan ka humahay hadalkaas dhihistiis awal hore in Iisa uu ahay ilaahay Allahu Akbar Allahu Akbar dib miyaad u aragtaa haddaad af oromo ku hadasho oo aad inta hadda aad ii sheegtay oo kale maxaa yeelay dad badan oromo laga yaabaa inaad mishinka aad lahaydeen maadaama mishinari ahaydeen mishinkaagi uu ka mid ahaa oromo iyo soomaaliba uu ku wajahnaa dib ma jiro waa ku hadli karaa aniga luqad aan farta waa ku hadlaa luqad oromada ma ka luqad aan farta waa ku hadlaa amarigana waa ku hadlaa aati arabtina waa ku hadlaa dib male
namu toko waagayo akasi impacta waagayo namu jirana jole ingabu waagayo ma sha Allah Allahu Akbar anfartana maxaa lagu dhaha anfartana waa way rabbi keesi asigu waku waku hedare ila kankali Allahu Akbar waan ka fahmayo malee laakiin anfarta waxaad moodaa af Soomaali u yara dhowdahay kan kale iyo xoon maqla Allahu Akbar luqadaha marka ku hadasho waxa weeye Englishka iyo Amhaariga iyo Oromada iyo anfarta iyo Soomaaliga galaftirkiisa ma xumaa ma sha Allah you are so brilliant Ilaahay subhanahu wa ta'ala maskaxdaada ha barakeeyo magarad thank you so much mahadsanid hadna Ilaahay ku barakeeyo ma sha Allah adkaagaana insha Allah ta'ala waxaan u sameynayaa sawirro okay dib ma jiro waan tagayna anigu wadadad baan keenay oo Soomaali baan wadankan keenay gabar anigu ma rabo hadda aan macnaha meeshoodii ama diintoodii ahayo ama wax ka sheego ma rabo waan ku fahmay sawiradaasi waad dhigi kartaa oo dibna ma ku qabo laakiin just now onugan gabar waa ii dhashay hore oo Soomaali ahayd laakiin gabarta muslim waa onugan hadda muslim waa maasha Allah gabadhaan hadda ifraax ayadu diyaar ma tahay inay islaamka qaadato maya way diiday ifraan way dhaad aniga ma kaadanayo kan kale aaminsanahay waa ilaahay dhib ma jiro laakiin ayada way okoshahay asili waa okosh laakiin dadka u sheeg soomaalida dad badan baa asad ifraah waa dhahay waa isqaban laakiin aniga ifraah isma qabno dadka waxaa ahaynay wada socda warkaas waan fahmay aad baan kuu gartay soomaaliya marka argaabaa tahay anigu isaaq baan ahay hooyadaana waa Oromo maya hooyadeedu waa Amhaara wey Allahu Akbar waayahay nambarkaaga Australia ii soo dir Australia markaa tagto dhib ma jiro inta aad adinka soo raacday tigid baa lagaa soo bixiyey meeshaana lagu keenay adoo la socdo inaad xoogaa diintooda ka hadasho ma fiicna saad u dhigtay guriga hore ma tagi rabay guriga kireysan rabaa tagi rabaa bikaas gurigii hooyi aabo walaala joogay laakiin hadda way telefoonkii way ku soo direen waayey dheen guri marka imaato guri ani abeyga taa kasiisid waa ali nur samater waa la kasaa dadkii dhan aan waayo dadkii way kasaaheen dadkii dhan badana ali nur samater macnaha nin soomaaliya caan ka ah buu ahaa ama somaliland soomaaliya waa la kasaa laakiin waa dadkii hore oo hore oo masiixiga ahay ugu horeeya waaye Allahu Akbar alhamdu lillahi rabbil alamin maanta in ilaahi subhanahu wa ta'ala wiilkiisa uu soo islaamiyo ama uu soo muslimiyo waxa weeye wax weyn weeye in ilaahi subhanahu wa ta'ala asna asalkiisa uu ku celiyo ayaan ilaahi subhanahu wa ta'ala ka rajaynayna aabahaana oo aad noqoto ubad wanaagsan oo nabiyullaahi ibraahim ba aabihii gaal buu ahaa nabiga ilaahi khaliilur raxmaan uu ahaa marka in ilaahi qof xil uu qofsan ka keeno ama uu ilaahi subhanahu wa ta'ala wiil aad dhashay kugu badbaadiyo waa mucjizooyinka Alla subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay biidin illaahi tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu asagan ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qoyskaba soo celiyo adiga daraada ama adiga sababtaada marka aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa marka anaa ku soo wici doono biidin illaahi tacaala dib ma jiro aama safarkii waana Washington DC waan tagaya aad baad u mahadsan tahay jazaakallah ilaahay ku barakee aniguna ma aqano dadkan kale laakiin ma aqano soomaalida ah oo kristiyaanka ah oo I don't know dadka Yurubi tagan Yurubiyan oo Soomaalid waa ku fahmay isku shaqo ma tihiin ma garanaysi dadkaas ma taqaanaan ayagana hadda aniga kaama wareysanayo dadka shakhsiyadooda ayaga u taala nin walba tiisa asagay maxaa ahaay qusaysa marka insha Allah taala adigana saasan kugu ogahay okay thank you so much ayo walaal assalamu alaykum